بسم الله الرحمن الرحيم dhageystayaashii daawadayaasheeda nagala socda meel kastoo ay ka joogaan daclada adduunka waxa maanta nagu soo boqday xaruntayada aanu ku leenahay magaalada Hargeysa haddii aanu nahay bahda TV-ga Hangol Media Production professorka caanka ah ee wada garanaysan Cabdiqani Maxamed Cabdillaahi isku filan professorka oo aan maanta buug u wado in kamid ah ka codsaday inuu qayb kamid ah iga sheego ninka garanaysan bulshada badnaa iyo mahmaahiis professor Sodo runtii aad baad maasan tahay professorka markuu buugga qorayna inuu in badan hadla maaha waayo qalinkiisa hadla yes buuggan soo wada waa mahmaahooyin aan ku soo kordhiyey mahmaahii hore u jiray inkastoo oo meesha aan laga eegin aanu ka eegnay tobankii igu dhibka badnaa ama igu waqtiga badnaa haddaan kaaga sheego buugga aan soo wada xikmadda maanta waxaa ka mid ah kow garaaba isma gurto maxaad uga jeedaa professor garaabada haddaan la gurin ma isku raysa kici waaye looma kaco waad uga jeedaa hadduu qofka kici waaye dicdo kici mayso oo qof ii kac hebel ma jirto oo isagu wax qabsan waayo ha geedka midhaha macaane hore uma dhalo maxaad professor geed hore qof imika lacag badan ku siinaya shaxaadaysa 12 cisho ka raagay fahad laba dhuntay isma dhaamaan waa fulay labadoodiba baqaya naaga xidhay way xanaaqdaa uga jeedaa professor qof la xidho bal faraxsan soo helado waa maamaaya waa tii igu dhibta badnayd wax maamaha inta sameeyay faanta qubatay furkeeda furnaa faanta qubatay furkeeda furnaa maxay ah dee haddaan bahashu furkeeda haddaan bila furtahay bay qabanay waa qabanay badhan isma xidho maxaad uga jeedaa isma dee badhan isxidhay waa kaasay soo haddaan la xidho ma xidhayo haddaan la xidho ma xidhmayo professor waxaan ku weydiin ka dhex kale imisa sanad hawl gelisay xirmada inta laga iyo maama dee xigmadana ma xigmad ka fuulay kuleegta adaa kuu dhiibayey 15 years baan daba socday saa maamayaha usan noocna kala samayn lahaa dhar la maydha way dhalaalaan dhar la maydha way dhalaalaan xumaaday dhibtiisu leeyahay dhooc xumaaday dhibtiisa waa leeyahay muxuu taa arrinkaas u yahay in aad qad dhufaysaa Itoobiya sa tagaysaa safaarada galaysaa ilaa lixdood bad noqonaysaa wax lagu oranayo waa kansar barnaamijkii dhoofki meel dhibtiisa lahayn professor meel fog badan ka qof dhoofay diyaarad raac waa maamaha ugu qaalisan buugayga qof dhoofay diyaarad raac muxuu raaci lahaa nin walba kabtiisa leeg waad uga jeedaa waa naga faa'iideysta intaana la dhiman maskaxahan aanu idin dalga diyaarkan maxaad uga jeedaa nin walba kabtiisa kabtaa inay ku leekay waa runta kaba maxay markaad xiisaan soo kabilay bad laba islaayay cara isu geysay dee laba qofku markay laba qof islaayay cara isu geysay waa runta kibir isma taga gabar gaaban isma gaabin ilaahay gaabin ilaahay wuxuu ka shubay arreer markay isu kaajayso inay suurigii joogtay ku riyoota bursa tabxad uga jeedaa dee marka yaraantaadii ma soo kaajin waa runta in xadmeesay suurigii lagu kaadin waa runta laga bixin dalka professor waa nagu yaraysay inkastoo aanu kaga bogan doono buugga waxa ka bogan doontaan dhammaan bulshadan iyo maamahan uu keenay professorku buuggiisa soo socda ee murtida maanta iyo maamaha Cabdiqani baa la yiraahdaa waxaan idin sheegayaa inaad naga faa'iideysataan oo aanu maskaxahan idinku shubno oo aan idinka shubno maxaad maanta dhalinyarta qabyaalada waashay iyo dadka ugu gudbiyay maamaha sameeya fakara maamaha sameeya law samaxtu waqt niba sameey waqtiga kale waxaad sheegtay maamahan inaad wad imise ku ka kooban yahay maamahan intii aad nooga taabatay kulli kuwa tabado ka sii khatarsan inta taabtay waxay 500 ku dhawaad way u dhowday sayla tahay aniga haddana ka badnaynba buug waa dhowr iyo 10,000 oo maamaayo oo ku jiray waxa ku jira kale fadhiga waa lagu fadhiistaa kamid ah mid buuggaaga horliciisa ku arkay nin weyn carruur buu ahaan jiray maxaad uga jeedaa nin weyn carruur ahaan jiray meel carruur hayso ahaan jiray ka eegna nin weyn carruur soo ahaan jiray
kaas professor Cabdiqali oo ku soo boqday xalka aan ku yahay magaalada Hargeysa ee Hangol Media Production professor waqtiga dufuusay ku mahadsan tahay aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa hayo